Xirfadleyda ku shaqeysata faryaamada ama najaarka ayaa maanta TV-ga Africa Cable waxa ay kaga warbixiyeen qaabka ay u shaqeystaan. Warbixina waxaa ka diyaariyay Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha. Farsamada faryaamada ama nijaarka loo yaqaano waxa ay ka mid tahay waxyaabihii laga dhaxlay ambiyadii uu soo diray Rabbi raxmadiisa ha siiye. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waxa uu ahaa makhluuqii ugu horreeyay ee uu sameeyay dooni, waxaana doonidaasi uu ka sameeyay loox ama alwaaxyo uu isu geeyay, dabadeedna uu ku garaacay masaabiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxa uu u sahlay in doonidaasi uu Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ka sameeyo looxaan iyo masaamiir. Wixii ka dambeeyay intaasina waxaa dunida ku faaftay xirfadda nijaarka ama faryaamada loo yaqaano, waxaana ummadda Soomaaliyeed qaybtood ay si wanaagsan ugu shaqeystaan xirfaddan faryaamada loo yaqaano. Waxaan tagay goobaha loo yaqaano mobiliska ama lagu sameeyo alaabaha la dhigto guryaha, gaar ahaan sariiraha, fadhiyada iyo wixii la halmaala. Waxaana kula kulmay dhalinyaro ka xoogsata goobtaasi, kuwaas oo ku shaqeysta xirfadda nijaarka ama faryaamada. Waxay Africa Cable TV u sharaxeen sida ay uga shaqeeyaan goobtan, waxyaabaha ay ku iibiyaan, sida ay ugu sameeyaan, iyo cidda ay matalaadooda ka qaataan. Sax waaye walaal, waxaan sameynaa jiifafka oo kala gedisan kuwan MDF-da kuwan alwaaxda, sidan jiifdaada gacantaa lagu sameeyo sidaad arkaysid. Kan waxaa laga kuubiyay extra, marka jiifafka xaaladooda waa sidaas, kuwo extra iyo kuwo kale oo iska caadiya jira. Marka qofku wuxuu keesto ayaa loo sameeyaa nashqada, hadduu keesto nashqadaana rawaado, hadduu dhowo isla nashqadii ayaa loo sameeyaa. Kuwo kale dalab caadi iska ayna waa iska jiraan. Iyadoo meelaha la imaato xataa jiifka kana hadda uu joogo kan yuriskana wuu siinaa dadka imaan karaa meesha. Waatan iyadoo kale waatan, nuuc kale waatane, mid kale waatane, maasha allah xamarna waxaan tagay 2000 aan tagay xamar, aan shaqo bilaa bakaaraan ka shaqeyn jiray, haddana jooraan u dhistay jooraan suuradkiisa farsamo soo bartay. Hadda joor waxaan ku shaqeyn waay 2003 aan joor imaaday, 2003 meel khaaliga joowaay 13 sano aan joor joowaay, aan shaqada ka shaqeysta waay. Waa jira ilmo badan, arday badan, hadda waa dhalinyarada, hadda oo makiinada ku shaqeyn, hadda suwaarkiisi waan ulaaban doontaa insha allahu tacaala. Ilaa iyo adiga 28 dhalinyaro, ilaa iyo 26 aan soo waxbaray oo dad waaweyn, xataa anigii waaweyn ay ku jiraan, kuwo yaryaro ku jira, kuwo daadeega ah ku jiro, dad waaweyn hor wax u baranan oo aniga oon wax sii jirin, oon biila jirin, oon dhahay wax iskaga barta. Adiga dulka anficay baa jirta, dad waaweynaa jiro, dad yaryaraa jiro, maasha allah dad badan oo waxbaraya macnuhaaya jiro. Soomaali ayaa horay u tirin imaan shaqaysan koob shah waa ka xaaraan, waxaana xusid mudan in shaqadu ay tahay sharaf, balse shaxaadku uu yahay wax laga xishoodo. Shaqooyinka qaar soomaalidu way isku ceebeeyaan, waxaana jirta in shaqooyinkan asal ahaan laga soo gaaray ambiyadii Ilaahay uu soo diray. Cabdishakuur Shaasha, Africa Cable TV, Jowhar.